marka la guurayo cawski baa la duubaysa waxay la raraysa gurigi awrki baa la raraysa wayna tan gashaatida seemantan iyo looma baahnaayo inantan dhowrida gashaatida shaqeynaysa awrki la guuray wax weey sababtu wax weeye inantan waxa loo diiday cantuugada soo qulqulqadii looma diidan cana cantuugadiina waa laga ilaalinayo لكن imma markaan anigu u soo xamaal tagna caruurtii tee dhishba gurigi yaal yurub baa la sheekaysanaya mobile weel bay haystaan ingiriis iyo mareykan baa la sheekaysanaya waxa waa ka rock filler iyo bilaayay iyo halka ka akhreeya waxa inay ku tuurto nina daba socda de doonayay inuu la haasaa u guursadaba dabadna wuxuu arkay inantan deer lafihiisii daadsay hasoo hore waa la xitaa saacad ka ku culaysa arxagaa dhooga duwa talaabo hadlimayna wiskeetay anaga day inantii adiga la joogta wax xaraa la joogta dhowrayda ahayd waxay cadba gaar ay leedo misigta ayaa la siinayaa waxaa loo siinayaa cadku waa misigtu waa ka ugu hilmac cadku uu fiican yahay jiidhiya barruba isugu jira sababta loo siinayay waxa weeye markiiba ha soo korto ha yaro dhisata dee anigu intaan soo gaadhay iyo intii deed waalidka ii sheegay dadkiiga horeeyay sheegeen iyo dee intii aan arkayba dhaqankeennii hore wuxuu ahaa dhaqanka soomaalidu waa dhaqan wanaagsan oo sii jireena waxaanu ku fadhiyey diinta qofku markuu islaamnimadiisa haysto islaamnimadii aynu haysanay ayuu dhaqankeennuna ku fadhiyey waxa weeye markaa dhaqankaas wuxuu ahaa dhaqan yacni aad iyo aad u dhowrsoon oo weliba xagga hablaha dhowra ayuu ahaa hablaha hooyadu waxay samayn jirtay ay u tababari jirtay system ay u dhaqanto hablahaas u dhaqmaan reerahoodana mustaqbalka ay ku maamulaan si uu markaa u soo baxo qoys wanaagsan oo hooyanimo oo dee ummadda anfacu leh oo inan wanaagsan iyo inan wanaagsan oo akhlaaqli ay ka soo baxaan tusaale ku siinaya yacni inanta guriga saddexda hablood baa jooga saddex hablood ayaa tusaale ahaan jooga iyo kure saddexdaa hablood mid waxay raacdaa waxaraha midi adhigay raacdaa midina waxa weeye gurigay joogtaayo waa inan hooyada caawisa mustaqbalkeedana ka shaqaysa inanta waxaraa raacda waxaa la yidhaahdaa dhoori inanta adhiga raacdana waxaa la yidhaha seeman waxa weeye seeman inanta gashaantida ana waa inanta guurka u diyaarka ah oo waxay had iyo jeer ka shaqaysaa gurigay joogtaa inanta waxaraa raacda iyadu waa dhoor reeyo waxaraasay raacda halka kambalkay la joogtaayo waa kaa inantaas markaa dhoor yar bay leedo sidaasaa loogu xiiraayo intaa yaree dhoorka ayaa loo sameeya intaa kalena waa laga xiiraa dhoorri baa la yidhaha inanta kalena waxaa la yidhaha seeman oo adhigay raacdaayo waxa weeye timahan raggoo kale de imika timama leeyahay anugu bidaar baan leeyahay timahan ragga oo kale ee inamadan kurida timihiinaaso kale loo saaray waa marka la doonayo in loo tidco dabadna sida raggay u sii socdaan masarna kuma xidho yacni waa markaa saasay u baxaan inanta gashaantida la yaran waa inantaa timaha tidcan leh inantaa adhiga soo raacdaa maalintii oo dhan adhigaasi iskala joogtaa waxa weeye waqtibay soo hadhimo doonataa markay soo hadhimo doonato had iyo jeer waxay soo qaadaa in yaro xaaba ah ayay soo qaadaa markay galabtii soo caraabiso odaygu markuu adhigoo meel ay ku haysaabu odaygu magaalada ka imanaya aabbaheedoo markaasuu aabo adhigii ma dhan yahaa oradoo gurigii qabo isagaa ka reebayo adhiga soo yaro mayracayo intaa ka haynaya dabadeedna intay sii socoto ayay halkan bahal dhuyaca iyo bahal xaaba iyo halka ka jajabsanaysaa maraasay xagasha ku soo qaadanaysa si guriga keenaysa inantaa waxa weeye marka ay soo hadhimo doonato weelku waa kala labo weelku weelkeenna inagaa lahayn inagaa samaysan jirnay weelka waxaan dibadda laga keena maaha guriga waxaa yaallay fandhaal dhure yacni xeedho qofteeqa hadhuub dhiil ja waxaasaa yaallay weelk baynu haysa aynu leenay inagu marka inantii markay timaado hadhimadii soo doonato yacni ciir baa la lulaa ciirtaasaa la siiyaa inanta inantaa adhiga ka timi waxaa la siinayaa ciir lagu siin maayo bleed lagu siin maayo koob lagu siin maayo hadhuub waxaa lagu siinayaa buqulka bahalka la yidhaaha buqul magaca buqul waxa weeye daboolka ku daboolan haantan ciirta lagu lulo markaasa ee lagu lulo buqulkaasu gergir weyn buu leeyahay dabadeedna marka loogu shubo caanaha waxaa loo raacinayaa burcad
burcad kaasa inta fandhaalka dhuraha loo daro ayaa lagu ridaya irantaas waxa loo diidaya qulqulada yaani buqulka waxa loo siiyay inay qulquliso oo ila istaagto ay qab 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 kasso yaani haday istaraa qulquliyay hooyadeed kala dhubata xitaa waxay halka iyo halkaas ku dareeraya buqulku aanu wa girgir weyn dadna saanti markaa naayna kalaga qaadiya fiqsaara fiqsi weyna ku cabta qulqulada loo diidaya ha qulqulada ayaa loo diidaya waxa loogu diidaya qulqulada ayaa loo diidaya marka wayna fiqsataa way ku qasbata inay fiqso burcadkaana marka dambe gacantay ku ridanaysa waa subagii dadna marba saasay horeysa afka wada gelinaysay marba gacan bay ku ridaysaa saasay u leefisa kaana way ku ridaysaa saasay u leefisa kaana way ku ridaysaa saasay u leefisa yacni marka burcadka ayay kolba dhinac ugu ridanaysa intay ka dheerigto markaa burcadka ay ka qaraarto way ismarinaysaa way ku dhaashanaysaa gacmahay marsanaysaa wejigay marsanaysaa labeentaasay marsanaysaa waaye adhigiiba idihii iyo naylihii eeg iduhu waa guh kaba soo qaad tusaalaan ku siinayaa waa guh naylihii waa la xidhayaa waa la taxayaa xerada idaha waa lagu taxayaa adhigiibaa soo xaroonaya idihiibaa soo horanaya adhigiibaa yimi balaag hadda waxaa kuu sheegay weli inantii seema tahay shaqadeedii baan ku hayaa hooyadeed marka idihii la xareeyo adhigii la xareeyo idaha waxaa laysugu keenaa meel dhex waa la taxaa xadhig baa qoorta laga xidhaa idaha madaxooda saasaa loo taagaa si aanay dee isu u neefqabatoobin waa laysdhaafiyaa idaha wax wey boqol laxaad hadday yihiin oo dhalay boqol kaba saasaa loo taxayaa xadhiggaasaa lagu xidhayaa maqashii yare naylina waxay kugu xidhaya mareegta inantaasee mantii lax walba iyadaa ka soo dhalisayo way garanaysaa laxdi naysheedii soo furhooyo way soo furaysaa mid waliba dhiil bay qaadanaysaa jaarkeeda adhiga lagu lisayay shibaq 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 idihii bay ku soo lisaa dhinacaasay hooyadu ka bilaabaysaa inantina dhinacaasay ka bilaabaysaa caanaha markaa waxaa lagu shubayaa dhitaa laga dhigayaa weel baa lagu shubayaa lama cabbo caanaha idaha marka garoor ahaan mooyaane marka weelkaa lagu shubo waxay hooyadii intay soo baxday oranaysa hooyo idaha soo sacabso oo dhabaqsi baa la yidhaha dhabaqsi waa la yidhaha sacabsi waa la yidhaa soo dhabaqso hooyo naylaha u sii dah ogow candhada halkaa ku jirta ee laxda candhadeeda caqli baa lagu lisayee waxa weeye caanihii naysha iyo intii dhabaqsiga ahayd ee inantaas sacab ku maalaysay intiiba haanta laxda candhadeeda lagaga yimi yacni waxa weeye halkaa maxaa ku jira markaa neefkii xoolaha ahaa yacni waxa weeye laxajecladii eeg hadda neefkii laxdii candhadeedii maxaa lagaga yimi naysha caanaheedii iyo inantaa dhabaqsigeedii ama sacabsigeedii waa lagaga yimi halkaa kaydkiiba halkaa eeg hadda marka lalee dhaqaala ay yurubna leeday gaaladuna ay yidhaahdaan waxbaa la dhigtaa kayd baa la dhigtaa yacni kaydkan waynu soo isticmaali jirnay waayo ari baynu lahayn laxda caanaheeda kayd baynu ka dhigi jirna waxaa loo lahaa nayshanna u reeb inantana gacanteeda intay ku maalaysa u reeb ayaa loo ori jiray garaasa u reeb bay ahayd markaasay inantu idaha sacabka gacantaa la soo martaa shibiq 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 soo cabtaa markay soo cabto ay dhi shibiq shibiq soo gurto halkaa soo marto iyay usii daynaysaa nayli lax walba naysheedii baa intay xadhiggii kasii weydadayso marase mid waliba meel la tegaysaa shaqaysa inantaa waxaa ka soo qaba hadda waa inantii magaraasa saddexdii hablood waa la shidhaystay mid waliba cad bay leedahay shidhada waa neefka marka la qasho inanku cad buu leeyay saddexdaa habloodna cad bay kala leeyihin laysku hambabaabi maayo islaantu cad bay leedahay jaarku cad bay leeyihin dabarkan islaam ahaan cad bay leeyihin neefkii baa la qashay inantii adhiga la joogta waxaraa la joogtee dhowrayd ahayd waxay cadba gaar ay leedo misigta ayaa la siinayaa waxaa loo siinayaa cadku waa misigtu waakaa ugu hilma cadku wuu fiican yahay jiidhiyo barur baa isugu jira sababta loo siinaya waxa weeye markiiba ha soo korto ha yaro dhisato dee ha dhisato yacni waxa weeye haade misigtaasaa la siinaya keligeed inanta adhiga la joogtana laftaa dhabarkaa maaragtay taa salidaa ilkaa badan leh taasaa loo jaraya inantii gashaantida ahaydna laftaa dheeraa araracda la yidhaha halkaa badhida xigta ayaa iyadana la siinayaa saddexdaa cad bay kala leeyihin waxaa loo siinayaa
waxay leeyihiin hilib kanu wuxuu leeyahay lafo hablaha midida lama sii jirin dad midi lagu cunana ma aha cad kanu cadkan lafta dhabarka midi lagu cuno waa la jeexjeexaa waana la feenta wax weey sababtu wax weeye inanta waxa loo diiday cantuugada soo qulqulada looma diidan cana cantuugadiina waa laga ilaalinayaa waa talaabo oo gurigiiba jidho oo qom dig kasi soo ama ma tagto waxa loo diiday cantuugada dabad mididana waa laga ilaalinayaa dabadeedna dhabarkii jeex barka ahaa ayay qaadanaysaa halkaas ay la fariisanaysaa hooyadeedna intaa ishay kala socota ilaa waa caruurteedii waa macalin deele kaastelo boqoraya kaasi boqoraya kaasi fiyo waa saaqid kaasi waa waa saaso kale marka way dilacsanaysaa saasay u dildilacinaysaa cunaysaa feenka markay tahayna saasay u feenanaysaa haddee farahay gelgelinaysaa midii unbaa laga ilaalinaya cantuugada weeyaan hadday la dhuumata xitaa ay meel kale la fariisato ay afka saa ku tiraahdo lafiibaa mudayidii laftii ilaa ilkay leeda dhabarku yahay ta way ku qasbantay markaa inay jeexjeexdo de waxaana kooskareynaya cadka la siiyey hadday xitaa la dhuumato waxay ku qasbantay inay jeexjeexato ay fadhacato horta waa kaa inantan seemanta la yidhaaha inantan seemanta la yidhaahdo ee la siiyey cadka mid waliba oo kadaalig iyana saasunbay u feenanaysaa midii waa laga ilaalinaya horta hablaha dhaqankooda saasuu ahaa yacni waxa weeye tarbiyadaasi ku weynaanayaan inantii marka la leeyahay markaa sidan aad tiraahdo hooyada aada weydiisaba aad tiro hooyo maad hadhuubkan inanka kuriga ah ee geela isagu raaca maxaa la doonayaa isaga aabbihiibu raaciya dhabbuhuu sii hayaa geelana habluu mabay tegi jirin dey geela mabay dhex tegi jirin waa loo geyn jiraa dumarka u geeya canaa guriga geeya canaa geela saasaa loo geeni jiray xebay ahayd inan intay soo fadhiisato ardaaga soo fadhiisa soo kalaashade ama dee inama kureyada soo dhex gasho carab ceebay wax weeye hablaha iyo gurigun baa loogu geyn jiray wuxuu daa mas-uuliyadda ragu hayeedi dhiilku la soo lugaynayaa had iyo jeer geela waa laga goyn jiray xerada oo halkaasu kale la geyn jiro dabadeedna dhab buu lahaa dabadeedna halkaasa hadhuubka lagaga soo qaadayaa qarbadkii lagaga soo shubayaa sibraarkii looga soo shubayaa caanihii baa dumarkii loo keenayaa yacni waxa raggaa u shaqaynaya inanka kuriga ee geela raaca isaga cuntada looma miyi jiray cuntadiisa horta waxay dee caano un iyuu badnaa caanaha geelaha shaab marka la lisayo fufufufufu la galo dhirigta naga celi waxaa loohan jiray magaabi adigu hare adigu magaabi yacni itaan dhiilkiiba la siin magaabi baa loohan jiray magaabidu waxa weeye hash kabo yacni waa kabo saasuu afka intuu saaro ayuu loo magaabi isagoo hashi xoolama suu sidaa oranayo saasuu oranaya uu kabanaya marka dambena dhiil baa loo dhiibaya markaasu halkaa la fadhiisanaya markaasay laacaya ee qurqurinaya ama ha qurqudhiyo ama ha kabado ama ha laaco isagay u taalla la oran maayo adugu kabana fiiqsiya laakiin maxaa la doonaya dherig baa la leeyay haryaa hadhuubka laac sababta saa loo leeyahay waxa weeye adeero inankaa loo siinaya caanaha ee la leeyahy labada hadhuubba laac waxaanoo dhan dherig waxaa loo tarbi geelii buu la socdaa geeluna wuu hawl badan yahay habar baatiri oo tadee loogu heeso habar baatiri geelo hawl male oo haraad male oo hadhgunan male anna waxaan idhi walle habaray waanad horin oo waanad hoos gelin haraatida dheer waanu kula helin yacni iskabada wuu hawl badan yahay geelu soo maad garan marka waxa weye geelu horta wasaa inanka waxaa loo tarbiya in boqol kaa halaad ama kota kaa halaad ama lixdan kaa halaad ee uu raacayo ee reerku leeyahay inuu keligii ceelka u galo uu yidhaahdo intuu hadhuubka isaa ugu tuuro darka oo ugu rido uu isugu taago heedhadee uu yidhaa waa tanoo timi waana teenni waana tumanta maalintii ceelceelaa kuu galay ciil kuma qabtide walle maydhoy maalintii ceelceelaa kuu galay ciil kuma qabtide cawska dabadda caruuraha jaan ka celceliya cilma ku qabta waa kala dee yacni waxa weye hashaa aad aragtay qarbadka laacaysa soddonka qadaysa biyaha ku qaadanaysa caloosha soddonka cishaa ninkaa keligii ceelka uga soo saaray weye horta saasaa loo naaxinaya saasaa loo leeyahay ha adkaado dhabargaraac waxa weeye horta dhabargaraac wuu jiraa dhabargaraac wuu jiraa dee rag badan oo waxaweeye wuu jiraa laakiin dhabargaraacaasu mid buu ku yimaadaa waxa weeye halkan imanka inagu wa dhallinyaradan imanka waxa weye waxay oranayaan jacayl
jacayl baan kula jiray oo jacayl baa jira oo waa kale waa jacayl biyigana wuu jiray dee jacaylkuna wuu jiray la hawiya aadan wuu jiray dee jacaylku wuu jiraa wax dadka dee ku dhex abuura weeye jacaylku meel ma taagna dee dadkan uun buu ku dhex jiraa markaanu fasirayno every person qof kasta oo meel taagan jacayl baa ku jira dee dadku buu ku dhex jiraa meel maaha geed falower yaroo meel ka baxay maaha dee qaar baa malaa yidhaahda wadan haya sasawre laakiin waa qofkan socda dadkan socda ee ummadda socotuu jacayl ku jiraa marka dhabargaraacu waxa weeye wuxuu ka yimi inan u hanweyn oo doonaya inuu guursado oo iyaduna diidantay yacni inankii wuu inantii wuu jeceliyey dabeecadeedi buu ka helay wax wey dhaqankeedii buu ka helay wax wey nolosheedii buu ka helay yacni wuu u dhimanaya his died inuu u dhinto iyo inuu helo wey marka waxa weeye inantiina waxaa laga yaabaa inaana jacaylba u qabani diido ay stop garaysay tira wardeen iyo igadaa hiddaana waa laysku guursan jiruu kan reerkoodu maladay saamaye hidda waxaa awoogii talo muxuu ahaa halkaas ka soo jeeda halkaas waxaasaa laysu raaci jiray dabadeed inankii wuxuu samaynaya waxaa la yidhaa wuxuu samaynaya inuu gabadhi ma kufsado oo ma kufsanaya dee uma samaynayo eegataa laakiin muxuu samaynayaa inuu gabadhii calfado noloshiisii badbaadiyo uu ku badbaadiyo noloshiisii dee imanka markaad gaajoonayso haddaad gaajooto baktigu waa ku xalaal soo ma adigoo gaajoonaya waxaa lagu leeyahay ogaan ay cunay ay qabsaday inaad cuntad waad cunaysaa dee oo u baktistay oo bar curay waa cunaysaa qasab laakiin baktigiibaa ilaahay ku xalaalayay naftii marka ninka naftiisiiba waa u dhimanaysa maadaama naftiisu u dhimanayso wuxuu doorbiday intuu ilmaadeeradii ka haysto uu yidhaahdo ilaa afduuba afduub ka yara dee iska yara dhaqs dabeedna tuurta lagu qaatay gabadhaa u lala dhaco leelana raac dhabargaraacu horta waa sidaa dabadeedna guryahoodii lala tago dabadeedna inta dumar loo dhibo la yidhaahda halkaa fariisiyo haya yaa idinka baxsanay dabadeedna rag reerkoodii u yimaado aabbaheed marya aabbaheed iyo waalidkeed loo yimaado in la yidhaha inantii waanu haynaa waa ka nasiya dadna saa loogu kala xaqaato laysu siiyo xoolo laysuna hibeeyo saas ahayd okay mid kalea jirta hablaha bal tadawirka imika maanta dee waynu aragnaa hudheelkii baa laiska soo gelayaa waka ma hayna inagu eg dhaqankii hooyadii ma haysa imika eg hooyadii way joogtaa aabihiina wuu joogaa laakiin maxaa ka xoog batay dee waxa ka ilbaxnimadii caalamka ayna soo gasho ina maamusha waayo nidaam kaa celinayaana ma jiro macal diintii baa lagu soo raacayaa nin shiikhaa shiikh isaga soo dhigaya aan diin baa dee aan qofkii markaa dadkeenna imanka joogiyo wacyigan joogiyo dhallinyaradan imanka joogtiyo dumarkan imanka joogaa waxa weeye toodiina way ka tageen imanka gaalada yurub ee qaawanay inanta qaawanay yurub joogtay surwaalka cadsidataa iyo ninka qaawanay nigiska yabsita iyo naagta cadee kiisheliga yabsidata inta kalena qaawantay waa dhaqan ay leeyihintay eeg ha ku dayanin waa dhaqankoodii laakiin inaga dhaqankeennu asturaadas ulaha wax baan tusaalan ku siinayaa inantan gashaantidaa kaa sheekaynaya shaqaday qabato waxay iyadu qabanaysay qaban jirtay hadhow cawskeedii iyo rarabteediina way samaysay caws bay soo gurataa way araha soo ma taqaanay waa marka habluhu ay intay israacaan soddon labaatoban awr toban labaatan awr dabeedna waxay doontaan maad cawsaska laga sameeyo ama midhay doontaan way iska tagaan oo halkaasay tagaan inantaa halkaa tagtay reerkoodii ka tagtay soddonka hablood soddonka awr wataa inan sidaa tafteeda loo qaban karaa ma jiro inan aflagaado loo geysan karaa ma jiro intay meel ardaas goostaan maadhooda soo gurtaanba iyagoo nabad qaba imanaya un taftooda la taaban oon la faraxunayn oo 300 oo geel jira iyo mid waloo meel marayaba ay is arkeen ayaan haddana la taabanay muxuu ogyay 100 nin baa u dhimanaya haddii inantaa tafteeda la qabto dhaqanka aad kaa dig samad gara iyo dad ragguna iimaan buu lahayoo waxa weeye waxaan inuu dhibaata uga imanay si dooga samad gara markaa taastaase inantaas maadhaa ay guranayso caws bay ka samaynaysaa rarabay sii hadhow toole markay la guursado dee ay u rarato dimuquraadiyadan ay imika sheega hablaha waana iska yara sheekaysan jireenoo galabtii waxay inantooda soo caraabisaa awrta markaa ninkii inantaa haasaawo ka dabacsanaa awrtuu ku dhex sugi jiray dolkaas istaag jiro aar imakay awrtii soo doonaysaay awrtaasasegegaya deedna halkaasay magaraasa halkaasay ku wada hadli jiray markay taasu dhacday saasu dhacdana ee arrinkaasu dhacana
وحوي ده إنتي ليرا إن أنت صوحي الله شقينا سهوي مركل الجوري أو سكيب الله دبي سا وحيل الله رأي سجوري أو ركيب الله رأي سوين أنت كشاتي ذا سام أنتن يلا ما بحنا يو إن أنتن لور هدا كشاتي ذا شقينا أو ركيب الله رأي دانكي كحيسا دان كنا الله بعشر قضية أو دحيا طب هذا ده مركز دانكي كحيسا مركز سويا بهدو تجيسا مركز صور دامية وهو صار لابيا مصرار تمرة هم كيلو تمرة هم نص كيلو تمرة ده نبح راسي كحران سال كسي قلنا ساس ساس وقدو بس نان هنا أفكر ما ها ما تشرتوا هنا أفكر عن نفسي أفكر عن نفسي ده سوق ده وطاطا ده تمرتي ترى صباح صار رئيسه واحد سمين سا هريده هي جسا ساس ويجسا ساس ويجسا ساس ويجسا هل كاسك عند قلنا سا لبمر بلا صباح سا أفكر كريس أو كنا وحدة لبدي أو مرك اللي قضوا لفتين تسوى صارتو هل كها كتور ما يسوى لولك كتور ما يسوى وحلاقة يا أبا بتشو كان ستجا أما ها سوف تقول إنه دلوا صعبه تبا دنا لفتين تكمل شقه كينا إيسا كتور إسا لي وحلاقة يا أبا إنه كتورتو نينا تبا صعبه ده دون يين الله سوى جور سدبا تبا دنا وحار كينا تن دير لفيه سيد عدسي هزور ورا حتى صعد كحقول علاس الحاجة لو جدوا ترى الله بحد لمينه وسكتي أنا جداي مسكتي قراصة ما كان أقل عجيب وقرح بهم الله هذا وحوي كيني هطينه هاي السنة وهبلوه إما كان أقل كيني حرين وحوي أي نكوك كنا هاي وحوي وحينا أي نهاي السنة يعني ما ينحو معنا دي لكن إما كان حاين مرينا حتى قلب قلب بدرسة أنا جو حوي حتى معلمين تيذا بركي حتى البحر ماذا تهدي يتشير هبله يتشوقي وحكا قايب قاتها نظام كدولة نمد وحكا قايب قاتها إلى أن تدقنك دولة أدقى هدي جرتو فافري بي وحنكو سمين سا كتاب كخلداني دين تكو سعودية لغو خلدية سانوني يدواتو وال ريبية بوغاك تعوحونا أخلاق حبادة كشاكيني وال ريبية يعني وحوة دروس تلاليقة يحن وال ريبية يعني وحوة وحوة الدولة أدقى مركاتها يسطو ويكو إلى أن سادين تادية دقنكا قدي لكن إما كمر كان أنا أقول وسوي حمل تقنع رورتي تدش بقى جورجيا يوروبا لا شيء كسرية موبايل ويل بيه هستان إنجليزي أمريكا ولا شيء كسرية وحوا كاروك فيلر يبلاي يهل كاخرية إن كيوم ما دحيس كونغو يهوا برد نحيرة برد نسيتا أيوم ما تقول آه بس نوين حيرة جريدة ناسين إن تيا وحوا يد تسير حدا ثار كسا أو آه بس ما ينهاينة عالم كاتشعل دوت عليه عالم كتشعلي marka ayaan daradayna haysto waxa weey intii waalidka waa la hayaaye oo waalidku uu nool iyo uu qalbigiisa iyo aqligiisa uu nool yahay intii xukuumada ayaa imanka deed dawlad inagaano deewo intii xukuumada aad kaayn leed ee dhaqanka ku ilaalin leed ee gufurmanti weyn oo ilaalin la ayaa meeshi ka maqday wadartaa haa waka marka aad waxaanka dhaqankeenu u wanaagsanaa assalaamu alaykum